hotelka weyn ee Abdugray Balanse ee ku yaalla Buuhoolo waxaa maanta ashi jiraad ku qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada la magacaabay badbaado khaatumo iyo gudoomiyaha baarlamaanka khaatumo Maxamuud Sheikh Cumar Xasan fadhigan waxa ka soo qayb galay kooxdaana baarlamaanka iyo masuuliyiin kale waxaana ogolaankaasi wada jira uga hadlay xildhibaan Yasiin Axmed Cali iyo xildhibaan Cabdi Shukr oo ka mid ahaa xildhibaanada la magacaabay badbaado khaatumo ee gudiiday wada hadalka Soomaaliland iyo khaatumo waxaana sheegay in arrimahaas maanta ay ka tanaasuleen waxaana ka mid ah dhamaan masuuliyiinta khubadii halka ka soo jeediyeen والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد هلك واحد المانتو بشو أي تاي هو بيتوالكي بشي أكتوبر 2016 كي وحان هلك شو جوغنا قوليه بارلمان كا إيه خاتمو إيه مرت الشرف كسو غيب كشي يعني شو الصحافة ديت كان شو الصحافة ديت كان وشي ديت يسو أي تاي إن آمو قبل نيساكا إن سيدا أدوك تهيم بأ أي ترتي أرمو المالك المانتا حكومة مدحوينة يكاب نيت كيسة أما دولة قبلة كخاطوة قولة ياشا خاطوة أي حكومة هاي أي سلقاتين أو أحايد وضا حاجود كي للاقة لي سومال لان أرنكا سحوغا أوحو كياني كوربشن أي كي يرد دين أما مدمدو غير موقتي حبنا كترسن بارلمانكا وأنيقا iyo xildhibaanka dhinaca caalamiga ah iyo xilaw ka mid ah arrintaas horta bil xaqiiqiyan in wax la isku qaldan ma ahay marka horeba wada xaajoodku wuxuu ahaa shay dastuuri ah oo saddexda gole ee dawladdu ka kooban tahay golaha sare ee dhaqanka ka baarlamaanka iyo ka xukuumadduba ay ansixiyeen oo ay ogolaadeen in cid kastaba ama Soomaaliya ha noqoto ama cid kale ha noqoto wada hadal lala galo wadahadalkuna dee dowladeed wadahadal waana la gashaa cidna waa la gashaa laakiin arrintii ahayd in Soomaaliland lala galo wadahadal runtii qaabka ay markii hore u dhacday waxaad moodaa inaanu si aynu u yara eegnay ilaahay maadiya ka gaadhi golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminayaaba si sareexa oo wanaagsan ayay golayaasheeda iyo gebi ahaanba ummadda reer khaatumo arrintan ugu faahfaahiyeen oo uga qanciyeen taasi waxay keentay inaanu tanaasulaad xoog leh ka muujino una garowno apologiesna ka bixino kuna raacno oo ku ta'kiidno oo ku dhex joogno garbana ugu noqono madaxweynaha iyo cabinetkiisa dhammaan golayaasha dowladda khaatumaba maanta oo taariikhda aan idiin sheegay waxaanu albaabada si toos ah isugu furnay garab aanu la baxnay oo ahaa badbaado khaatumo Soomaaliland ama cid kasta oo ay dani kaga xidhantaba uu la furay in aan xubno aanu ka mid nahay annagu aanu barnaamijka ka soo heshiisanay arrintaas uu daaran yahay jiraayadkaygu shirkayga jiraayad waxaan u sheegayaa bulshada reer khaatumo marka hore in wixii aad maqasheen ee ahayd inaanu laba garab nahay ama aanu garab ka jabay xukuumaddii aanu nahay magaca uu xildhibaanku sheegayna la baxay inaanu ka wada hadalnay xukuumaddayadii inaanu ka heshiinay inaanu isqancinay inaanu arrintaa aanu gacmahaas ka qabsanay ila maalin cidii arrintaas ay ku jirtay oo ama ha noqoto cadowga khaatumo ama ha noqoto dadyow kale oo u shaqaynaya ama u adeegaya waxaanu u sheegannaa in arrintaasu ay ahayd arrin ay isku qabtaan maamulada sidoodaba kana wada hadlaan arrintaasu markaa inaanu ka heshiinay ciddii markaa barnaamijkaas ku dhex jirtay hadda waa ognahay dad badan baa hawsha ka shaqaynaya sidii ay albaabada isugu laabi lahaayeen maamulka khaatumo markii aanu aragnay weerarka ku socda ee khaatumo ama gacmo gacmeynta nagu jirta oo maamulka uu ka mid yahay gaas waxaanu albaabada isugu laabnay cidaa laalay ciddii arrintaas ka faa'iidaysanaysay waxaan leenahay arrintaa waa ka heshiinay jaanis idinkama banaana khaatumana waa khaatumo xukuumaduhu waa wada hadlaan waa isfeeraan waa isbaxaan afaartina waa lagu kala duwanaadaa walay arrintaas waa dhammaatay cidaa laalay ciddii u soo tushay maxaa la odhan jiray maxaa u soo tushayo arrintaa waa ka heshiinay shirkan
saxaafadeed ee xildhibaanadii horey aanu yaro kala baxnayn markii aanu wada hadalay noogu soo leexdeen noogu soo biireen noo qabteen aad iyo aad baan u mahadcelinaa waana soo dhaweynay sida fiican ee ay u hadleen ama ay wixii danta ku jirtay u fahmeen waa ugu hambaryayna waana ku soo dhaweynay waxaan ka hadlayaa qodobo gaagaaban oo ay ka mid yihiin dadka baarlamaanka ah ee qaatuma lahay dadka reer qaatuma lahaa ee garow weyn wuxuu ahaa lagu qaybsanayo in marba laleeyahay kan annagu ma ragnay kaa keen ama kanaa gabadha iyadu dhashay ama kanaa nala shaqeeyo aanu aaminsannahay waxaasi wax tadqiqi kara maaha waxay waanu cambaaraynaynaa qaabka ay bulshadan ugu shaqaysanayso iyo dadka makasta ahe ay adeegsanayso waxaan leeyahay waxaa ka dhalan doona wax cawaaqib xun dadkan dhaxalsiiya weli maamul goboleedka cid ka tirsan ama xukuumo ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama culimo ha noqoto ama nin galbood ha noqoto oo khaladka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka nala ku samaynayo ee taariikhda ummadda xumaynaya ee colaadda iyo dhibaatada u geysanaya cid ka hadasha maana arag dadka qaar baa yidhaahda waa dadka maamulka ah ama waa siyaasadda dalka ka jirta qabiil ahaan baa loo wada qabaa waxaan sheegaynaa inaanan ay noqon doonto wax cawaaqib xun dadka dhaxalsiiya oo fic ka fac lagu sii shaqeeyo colaaddeeda waxaan leeyahay oo aan soo dhaweynayo wadahadallada dhowaan bay bilaabmayaan bini aadamku uu wada hadlaa dastuur caalamka ah oo aanay ku jirin in la wada hadlo ma jirto waxaan u sheegaynaa inaan si karti leh oo aan jilicsanayn ee adag oo aan xaqiiq ahayn inaan u xaajaysan doono haddii ilaahay idinkiisa ay ku noqoto waa lagama maarmaan in la wada hadlo wadahadalkuna waa nooc dagaalka ka mid ah kuma ahaanina kuwa xaqiir ah oo gacanta hoos u dhigta ma noqon doonna waxaan noqon doonaa kuwa xaajadooda meesha ay ku jirtaba ka daba gala aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shirkakan ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis qayb ilaahayow naxariis qaybtan kaa bari ilaahayow ummada kheyr qabaan kaa bari ilaahayow waa dhibaataysannahay ilaahayow dad iyo duunyaba waa jeexsannahay ilaahayow adaa wax kala furfuri kara ilaahow adaa naxariisna siin kara ilaahayow mid kheyr qabta oo aan dhibaato lahayn oo dhulka iyo dadka iyo duunyadaba ilaahayow wax ka bedesha oo noloshii aadi ahayd nagu soo celisa ilaahow adaa awoodi lahay adan kaa bari